Bismillahirrahmanirrahim. Man mushuwayn tuma salaama ya. Marka xiga waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan maanta safar aad qiimo ahteed ku leh aan u bixi doono oo gaar ahaan aan ku tegi doono dhulkii hooyo. Waxaan safarkaas ku soconaa Jabuuti oo aan dadkii iyo dhulkii iyo bulshadii iyo gaar ahaan weliba faamiligii aan u tegaynaa. Kolley wax la siisan kara ma jirto in garanaysa ay faamiligii iyo dadkii dhow aada soo aragto ood waqti la soo qaadato. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay oo dhan, dhammaan dadkii ma garanaysa ay hawshaas weyn ee agteeda qaaliga ku ah kasoo qaatay waqtigeeda. Waxa kale oon safarkaas haddii ilaahay yidhaahdo aan faahfaahintiisana kulley ku bixin doonaa dalkii markaan tago oon waraysi fiican iyo ka bixin doonaa. Laakiin dhammaan waan salaamayaa bulsha weyta daawan doontaa, waxaan salaamayaa dadka Jabuuti noo jooga, waxaan salaamayaa dhammaan geeska Afrika oo dhan, dhammaan geeska Afrika oo dhan waan salaamayaa. Waxaa si gaarna u salaamayaa madaxweynaha wadanka Jabuuti mudane Xaaji Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa marwadiisa hooyada wadanka Khadra Maxaad Mudaxayd. Waxaan si gaar iyagana u salaamayaa saaxiibaday, walaalahay, bulshadii aan la soo koray, la soo kobcay Jabuuti joogtay, kulley hooyadii dabcan, iyada dee salaan kashkigii laabtaan usoo dirayaa oo iyada dee ninkada baan isla hadlaynay. Marka dhammaan dadko dhan aad baan u salaamayaa, reer Ottawana, reer Ottawa iyo reer Kanadana aad baan u salaamayaa. Runtii waana soo noqon doonaa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socdana dib insha allahu tacaala soo noqon waaba haddii aan kulley anoo dhulkii ku noqday u malayn maayaba inaan degdeg usoo noqon doono. Marka aad baa idin wada jeclahay, anigana soo wada salaamayaa. Jabuuti baan u heesayaa, Jabuuti baan u heesayaa, hadiyo goor hirki cabta i hori.